السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقيرتها ميلو البقى جوكتين وسلامنتين مانتا عشر كان وحوكو سبسنية هاي قيب لحررتا جيومتري غوري أمو بلاوني أو أه تريجنومتريك أيدنتيس أو أن سكدين إنا بروف غرينو لابا فورمولا أو فيري إمبورتنت أه لابا دس فورمولا أو أنكو شاقين دونو أو ميد كوان إيتاي كوس سكوير تيتا بلاس ساني سكوير تيتا إزوكوال توان مدة لغانا إيتاي 6 square theta is equal to 1 plus 10 square theta هدوا سي أن أو بروف غرينو let us proceed أن سورينو غوبو أما ساكل ساكل كاس كارتيشيان كايا جرو x and y this is our y and this is our x then we have a radius of the circle which is r then we have this line which is we can draw a right angle triangle within the circle right angle triangle within the circle and this is our y I'm sorry guys this is our y This is our x because we have like Gressa Cartesian x y like Gressa. So Marka Pythagoras formula this C head r squared or r radius can we limit high y squared or opposite cas r plus x squared or can length as here. We have theta also here Marka. What we can do is we can write right angle triangle ka or circle ka ku dhex samaysanay or sidan ah you can see that is our right angle triangle kina or r inta ku taalo or radius kina ahay y the or inta ahayd iyo x so kan anaku isticmaalayna oo inta aan ka soo qaadanay oo we Pythagoras's formulaadeed waa qoranay oo noo ah equation 1 equation 1 waxaan kala qoran karnaa oo hadana noo harsan anagu isticmaaleyna tiitada laba formula oo ah cos iyo sin we so cos theta waxay la mid tahay cos theta waxay la mid tahay opposite adjacent of the adjacent over the hypotenuse so adjacent is x over the hypotenuse which is r We also have sine theta or ankoran karno sine theta waxay la mid tahay opposite over hypotenuse opposite ku waa y over r marka r we can write from here r we can rewrite from this equation no we can rewrite x from this equation so x waxay la mid noqonaysaa equation kaas marka fiirino waxay la mid noqonaysaa r cos theta we can also rewrite y from this equation waxay noqonaysaa y waxay la mid tahay r sin theta ay la mid tahay marka waxaan u yeeri karnaa kan equation 2 kanna waxaan u yeeri karnaa equation 3 so we can rewrite equation 1 qaab cusub oo aan ku include gareynayno x iyo y so equation 1 waxay noo ahayd r squared waxay la mid tahay y squared plus x squared right laakiin waxaan haysanaa y iyo x qiimaheeda in the form of cos theta iyo sin theta ayaan u haysanaa So, marka r squared waxay la mid tahay y squared oo ah ay noo tahay r sin theta booskeeda ku bedelo we will have r sin theta marka halkaas marayno square ki noo saaran tahay plus x waxay noo la mid tahay r cos theta so r cos theta ayaan haysanaa so r squared dhahnay then from here we can now proceed and see what karno r squared noqonaysa square ka wada saar sin squared theta plus r squared cos squared theta bracket ka ayaan furnay marka waxay noo la mid tahay
بيتك ايام بيريسني الرالي هذا مركو حين ولا ميتا هي هذا ار سكويد فو كان فك وك وان فاكتور اوت جري كرنا مركو هلكا واحد نقص وبيحس ار سكويد براكت ساين سكويد تيتا بلس كوس سكويد تيتا مركي ان براكت ان فاكتور اوت جرينو بيكوز ار سكويد ا كومون كود ار سكويد بنانكي وبحري سو ار سكويد من عرب اوقيبي لان كاستو حا اوقيبي سا ار سكويد so cancel r squared with r squared r squared with r squared so r squared of r squared waxa ku soo baxay so 1 oo la mid ah sin squared theta plus cos squared theta so equation kan waa very important ujeedada casharkan waxa ah inaan tan proof gareyno oo equation 1 si noo ahayd midda labaad si aan u proof gareyno page-ka ayaan dheereysanayaa midda labaad si aan u proof gareyno waa inaan formula than r or equation 1 no ah in a dhan walba u qaybino cos squared so waxa saleenahay divide u qaybi sorry waxa u qaybisa dhan walba divide cos squared theta throughout so each equation into how to win a cos square theta cos square theta cos square theta so marka waxaan soo bixiyay soo hada u qaybino in equation 1 in equation 1 so hada u qaybino waxaan soo bixiyay 1 hadii loo qaybiyo cos square theta waa 1 over cos square theta hadii sin square theta waxa u qaybisa eedana cos square theta and then plus dhoho cos square theta waxa u qaybsataa cos square theta u qaybi so marka halkan waxa naga soo bixiyay cos square theta waa isku wada bixi kartaa 1 waaye cashira hore waxaan ku soo dhiganay sin marka loo qaybiyo theta inay tan ku soo bixiso so sin square theta all over cos square theta waxay la mid tahay tan square theta aku soo bixiso 1 all over cos na casharka hore waxaan ku soo dhiganay inay tahay sec squared so we will have here sec squared theta because 1 all over cos was sec 1 all over cos waxay la mid tahay sec sida casharka hore aan ku soo dhiganay kan waa reminder midda kale to hadii aad qaadato hadii aad sin u qaybsato sin theta hadii loo qaybiyo cos theta ayadana waxay la mid tahay tan theta kana waa cashir hore oo aan soo dhiganay marka sec square theta waxay la mid tahay tan square theta waxay la mid tahay tan square theta cos square theta iyo cos square theta way isku baxeen so waxaa nooga soo baxay kaas 1 so formuladii labaadna waa tan oo aan soo dirandirnay ama aan soo drive gareynay oo ah cos square theta is equal to tan square theta plus 1 marka cashirka halkaan ku igyahay aan labada formula ku soo dejinay wasalaamu calaykum ama waxa isku daydiin fadlan inaad noo subscribe gareysiin oo subscribe aan dhahdo si aad ula socoto cashirada aan soo gelin doono waxaan isku dayi doonaa inaan soo gelino cashiro la xiriiro example la xiriiro labadan formula waana mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.